xafiiska soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka madax banaan ee Star ayaa waxa uu dhignaa sidatan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu maraytay madaxweyne oo xilka qaadis bedel iyo magacaabis ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa waxaana uu dhignaa isweeragtada madaxweynuhu sidatan ujeeddo xilka qaadis ku socota hinta Jaamac Xirsi Maxamed wasiirka hore wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ku socota Cabdinuur Axmed Cabdi Guray agaasimaha guud ee hore wasaaradda arrimaha gudaha ku socota Cali Xuseen Nuur Beegsi agaasimaha guud ee hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ku socota Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur agaasimaha guud ee hore wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guriyeynta ku socota Cali Cabdullaahi Xirsi agaasimaha guud ee hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ku socota Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf agaasimaha guud ee hore komishinka doorashooyinka qaranka ku socota Xuseen Haaji Xasan Guuleed gudoomiye hore gudiga tacliinta sare ku socota Cabdikariin Maxamed Haaji Cali gudoomiye ku xigeenkii hore hay'adda shaqaalaha dawladda ku socota Maxamed Xasan Sheekh Muumin gudoomiye ku xigeenkii hore gudiga tacliinta sare mudan ayaa liya marwooyin sidaa la socotaan xilka qaranka ayay dabciigaysu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo eegmo ciidii hanaan karta sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta arrin ka qaado xilalkii hore ee u haysteen qaranka waxaan idin ka mahadcelinaya muddadiyada haysteen xilalka qaranka ujeedo magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad markaan arkay aqoonta kartida iyo waayaragnimada markaan ku qancay inay hanaan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi ballaaran waxaan gaamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan magacaabo xilalkan saleeban warsame guuleed wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Godane Cali Bile wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska saddex Saciid Axmed Jibriil agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland afar Axmed Cali Maax warsame agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga shan Jamaal Cabdi Muuse Diiriye agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta lix Roble Cabdi Muuse Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha todoba Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidhar agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka sideed Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga sagaal Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka Soomaalila Muqtar Maxamed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta 12 Ayamina Xuseen Maxamuud Jaama agaasimaha guud ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada 12 Jamaal Maxamed Jaama Cashuur agaasimaha guud ee gudiga doorashooyinka qaranka Soomaalila magacaabid agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha markaan arkay dastuurka Soomaaliyeed Soomaaliland ee qodobka 9aad markaan arkay baahida loo qabo magacaabista jagada agaasimaha fulinta ee macadka shaqaalaha dawladda markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaragnimadiisa markaan ku qancay inuu hanaan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan gaamiyay in Cumar Eid Qulumbi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabid macadka cilmi baarista beeraha markaan arkay qodobka 9aad iyo qodobka 113 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay baahida loo qabo dhismaha gudiga iyo agaasimka ee macadka cilmi baarista beeraha iyo kaalinta ay ka qaadan karaan kobcinta aqoonta iyo awoodda wax soo saarka dalka markaan arkay aqoonta kartidooda iyo waayaragnimadooda markaan ku qancay inay hanaan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi ballaaran waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan macadka cilmi baarista beeraha u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland gudoomiye gudiga sare ee macadka laba madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Hargeysa xubin sare oo ka tirsan gudiga sare ee macadka saddex madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Camood xubin sare oo ka tirsan macadka afar madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Barco xubin sare oo ka tirsan macadka shan madaxa waaxda cilmi baarista ee wasaaradda horumarinta beeraha xubin gudida sare ee macadka lix Dr. Aadan Cilmi Yuusuf agaasimaha fulinta ee macadka magacaabid gudiga tacliinta sare ee qaranka markaan arkay qodobka 15aad 9aad
iyo 113 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay muhiimadda ay leedahay in qaranku yeesho gudiga tacliimeed oo qaabilsan tayeynta tacliinta sare ee dalka markaan arkay baahida loo qabo dhismaha gudiga tacliinta markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markaan ku qancay inay haran karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi waxaan gaamiyay ee laga bilaabo taariikhda maanta aan gudiga tacliinta sare ee qaranku magacaabo mas'uuliyintan hoos ku xusan koow Saleeban Dirir Cabdi Gudoomiye laba Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdi Duuse Gudoomiye Guxigeenka saddex Axmed Muuse Murad Maxamuud agaasimaha guud ee gudiga tacliinta afar Dr. Maxamed Cabdillaahi Dagaal xubin shan Professor Maxamed Faarax Xareed qodob xubin lix Yuusuf Maxamed Cabdi xubin todoba Xamdi Cabdi Faarax xubin magacaabid Gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay baahida uu qabo dhismaha gudiga hay'adda caymiska qaranka markaan arkay qoontooda kartidooda iyo waaragnimadooda markaan ku qancay inay haran karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi waxaan gaamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan gudiga hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland magacaabo mas'uuliyadda hoos ku xusan koow Saleeban Awad Cali Bukhari gudoomiye laba Sahra Aadan Yuusuf xirsi gudoomiye ku xigeen saddex Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali agaasimaha guud magacaabid gudiga hay'adda shaqaalaha dawladda markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay muhiimadda ay qaranku u leeyihiin xubnaha gudiga hay'adda shaqaalaha dawladda markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi ballaaran waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha gudiga hay'adda shaqaalaha dawladda oo magacaabo mas'uuliyintani hoos ku xusan koow Faisal Sahal Jaamac Siciid gudoomiye ku xigeenka laba Cumar Sheekh Cabdillaahi Ciise xubin saddex Cabdi Fataax Maxamed Axmed Tayib Guray xubin afar Siciid Jaamac Raabi xubin shan Maxamed Axmed Xasan Tabarti xubin waxaan mahadcelinayaa mas'uuliyiinta hore ee xilalka hay'adda shaqaalaha ee hore u hayay Allah mahadli war saxaafadadkan waxa ku saxiixnaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xamse Muuse Cabdi Xamse Abdalxa telefishanka madaxa banaani Star TV magaalada Hargeysa.